waxaan ku bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya ayaa habeennimadii xalay madaxweyne farmaajo kala hadlay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka iyo sababaha keeni kara in maamul goboleedyada lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa warkaasi noo haya. xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya. xildhibaanada kulanka la yeeshay madaxweynaha ayaa la sheegay in tiradooda ay gaaraysay ku dhowaad 70, waxa ayna kala hadleen madaxweynaha arrimaha doorashooyinka ku soo wajahan dalka. wararka ayaa intaa ku daraya in xildhibaanada ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu sharaxo nooca doorasho ee dalka uu gelayo. xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay raadiyaha kulmiye ayaa sharaxaya waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha. kulmiye madaxweynaha kulanka aan la qaadanay xildhibaano oo xoraha aasa oo iyaga kala hadlayay arrimo ku saabsan dabagelinta shuruucda, ilaalinta dastuurka, iyo hannaanka doorashooyinka ee horay baarlamaanka u ansixiyay isagana uu saxiixay ayay wax ka weydiinayeen, wixii kale ahna ay bixinayeen. geedkooda xalay kulanka madaxweynaha ay la yeesheen intaasoo ahaa iyo waddanka doorasho oo xoriyo xalaala sidii loo sheegay iyo qof iyo odo isaga ee markaasi soo saaray dibreefadii sharciga ahay nabadgiro tushaale iyo wixii kale xaaladda dalka kusoo dartay sidii xildhibaanada ay arrintaas isaga xog wareysan lahayeen. waaye tirada xildhibaanada mise ayay gaarayeen? xildhibaanadu la xdameeyey way gaarayeen arrintan ka badnay. shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal cabdiraxmaan uu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in iyagu ay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka, taas beddelkeedana baarlamaanka ay mas-uul ka yihiin wax walba oo ku aadan doorashooyinka uu gelaya dalka. wufdiga socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada dhowsamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soomaaliya xaliima ismaaciil ibraahim xaliima yare iyo xubno ka tirsan guddigaasi ayaa maanta oo khamiisa la filayaa inay gaaraan caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee magaalada dhowsamareeb. lama shaacin ujeedka rasmiga ee guddigaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ugu tegayaan magaalada dhowsamareeb, hase ahaatee wararka soo baxaya waxay sheegayaan in socdaalkoodu uu salka ku hayo sidii guddigaasi kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ay ula soo qaadan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan magaalada dhowsamareeb iyo xubnaha kale ee halkaasi jooga. dililka loo geysanayo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool waddanka koonfur afrika ayaa kordhay iyadoona xalay mid ka mid ah muwaadiniinta soomaalida lagu dilay halkaasi. wariye sharbaake nuur u k ayaa inoo warramaya. wahagaag dib ayaan ugu soo noqon doonaa xubinta warkaasi. ciidamo ka tirsan kuwa jubbaland oo saakay dhaqdhaqaaqyo militari ka wada duleedka magaalada kismaayo ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ka samaynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyagoona ku qalabaysan hubka kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, sida uu ku warramayo wariyahayga cabdimajiib cabaas aadan. ciidamada dowlad goboleedka jubbaland ee ku sugan deegaanada dhaca galbeedka magaalada kismaayo, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka cabdilla birole ayaa saaki waxa ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada berxani, kamjiroon, iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab, halkaas oo ay la sheegay inay dagaalamayaasha al-shabaab iyaguna dhankooda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi weeraro ay ku soo qaadayaan deegaanka cabdilla birole oo ay ku sugan yihiin ciidamada jubbaland. saraakiisha ciidamada jubbaland ee ku sugan deegaanka cabdilla birole ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay saacadaha soo socda ay weeraro ku qaadi doonaan deegaanada kale ah berxani, kamjiroon, oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada kismaayo. ha yeeshee saraakiishuma aysan sheegin deegaanada kale ay gaarayaan
عيدا مدى جوبلان يكوسو كان ديگان ندا دعا قلبيت كما قالتا كسمايو ايا انت بدن وحا اي وير روكال دوان اي كو قادان ديگان ندا دعا قلبيت كما قالتا كسمايو كوا آسو اي كو دون ايان ان اي كو قبصدان ديگان نو خورلي من جرتو إلا ايو حد ديگان نو اي سر رسميا عيدا مدى اولا وريگين عبد المجيد عباس آدم فانتاستيك كينن كسمايو الله اونا حرسته رئیس وزاری هره سومالیا حسن ابشیر یا مانتا لغو ودا این لغو آسمید کیسا مگاله دا گروه عاصمت دا پوتلان وحانا دیارت گاره هیکا سوغا دی مگاله دا انکاره ودن کا استانبول آس کا رئیس وزاری هره سومالیا وحا لغو ودا اینه که قیب گلان حبنا کترسن مدحد دولت گوبلدی دا این رئیس وزاره سومالیا علی سوحیفه یا ورکا سیستیفا فاهنیا waxa maanta lagu wadaa in magaalada muqdisho la keeno meedka allaha u naxariistay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarac iyadoona kadib la filayo in la geeyo magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal meedka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay la helay waxay sheegayaan in diyaarad sidii meedka Xasan Abshir ay goor uu kasoo dugtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sidaydana waxa xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in maanta حسن أبشر فارع ميد كي سلوقة دونا مقالة قروي اي قبل كنوغال إيضون هالكا آس لغو آس دونو رئيس وزارها صوماليا حسن علي غير ايا لفليا إنو قارو مقالة قروي اي قبل كنوغال سيوكا غيب قلو آس كالو سمينيو الله او نحرستي رئيس وزاري هوري صوماليا حسن أبشر فارع سيدا ورركا يشيغيان الله او نحرستي حسن أبشر فارع ايا سيدا وكالوحا وحوين مهم وكاها حلقي دولدي كوميلغار كهيد مسرد على الصحيفة مركنا عندي بقول لابن نو ودن كونفور أفريقيا دليل كلو جيسنا يوم وادنين تصومالية ده كونول ودن كونفور أفريقيا أيا كورناي يدونا حالي لدليل ميت كان بده موادنين تصومالية ده أي هالكاسي كونول ورييغا شرماك نور يوكي أيا وركاي نو صدري الله أنه حريثي موادين صوماليات أولوغو مغا أبجر أحمد حسين عدو أي حالكو حبر أصد أفريكاني وحي كودلين تولاد ريدريد كوتا لمغا لحيباتك كيبتون إدال كان كونفور أفريكا سيدا أي إليدي سيقرر وإي حقي جيان مرحومكا وحي إبرو عدو رساسيين حلي وكود حجري غاريجي سؤو يل إرج كور دوكان كيسا كوحدة ديلك جيستي أي أسلامكي بغوبتي سيقب حصدي صد أفريكا إيا ألابا وحا كرد عفلا لغو بطر مامسادقان عصد صوماليات إيا جانبتك له iyada muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed soo dhaqay ku waayeen weerar burcadeed natiijada baaritaankooda ku kooban yahay waan ku rajognaa halka safaaradda iyo hoggaamiyasha jaaliyada oo laga fadhiyey dabagalka falal dambiyada lagu dhaliilo inaysan isku xirin qudhooda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa isbuucadii la soo dhaafay marti gelisay dilalkii ugu badnaa ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Koonfur Afrika tan iyo bilowga sanadkan maleeshiyada al-shabaab ayaa markala xalay weerar ka geystay deegaanka halgan ee gobolka Hiiraan waa markii labaad oo weerarkan oo kale oo hoobiyaa loo adeegsanayo uu ka dhaco deegaankaasi bishan gudaheeda haddaba wariyaha Xuseen Xasan Daqane ayaa weerartan ka wareystay gudoomiyaha deegaanka halgan Maxamed Guhaad Cabdi deegaanka halgan oo ay saacad markay tahay labadii saac oo dhawaa ayuu dagaalku ka dhacay basaaraha meesha ka dhacay basaaraha ayaa ka dhacay basaaraha ka dhacay dhammaan shacabka inta lafta ku jirta oo ruux bilaadiga oo dadka jooga halkan iyo ciidamada dowladda jooga labadaba waxa dadka saaray oo nafaqiyada soo magaari waxaa kaloo jira waxaan ka tara badan guryole oo xoolole oo inta baa jiro mudafaad dinankii gabaarigta soo fuuran ay ku dhaceen oo ku burburin oo way jiraan wadadan hantidoodii iyo maalkii ay lahaayeen ku noolaayeen ku waa walaay sadegis ruux bilaadana ama dadkii mutaqeyti waayeelada iyo waxba kuma gaarin wala filayi oo waan u joognay mar walba inay cadowgaasi soo weerara laakiin jaado nagu soo weerara warka ma ahayd xaasin lada imaamaha ku dhacay naf ay wateen iyo maalkay wateen ba inta laba saare ka soo gaaray siday bulshada nala wadaagtay marka gudoomiye waxaad warbixin naga siisaa sidaan ka warqabno halgan ciidamo Itoobiyaan ayaa saldhig ku leh maamulkii deegaanka idinkoo ahna waa degantihiin weerarka xaguu bartilmaameedku ahaa dadka ku nool magaalada ayay soo weerareen duma daraasan tahay ama arki kartid ciidamada dowladdii ku ama soomsanayo magaalada hal kilomitr gar ama laba kilomitr u jiraan ma weerarin arrintooda mana tigin bay hoobiyaal ku soo qoraaceen dadkii shacabka magaalada deganaa
marka wabiyaal ku soo qaraaceen ciidamada ayaa ka jawaabay jawaabtii ka jawaabeenna dowladda ku diidan waxa waaye waata ummadda qabaaliibta ee ka gaartay khasaaraha faraha badan wabiyaasha soo qaraaceenna dadka shacabka gunahoodii yaantadoodii ku burburay. Waxaad ii sheegtay waraysiga intaan bilaabin ka hor in dhowr jeer bishkan gudeed ay soo weerareen, maxay tahay waxyaabaha mar walba suurtagelinaya in hal bil gudeed dhowr jeer halgalna soo weeraro? Waa ka horta weerarkaanu waa mid soomaaliyo nimankaasi dhibaate ku wadahayaan ninkii og iyo ninkaan ogeyna nimanka waxay u socdaan dadkaa shacabka inay argaagixiyaan ay barakiciyaan magaalada ka saaraan intay ka saari karaan intii kaleetana kasta ay leeyihiin noloshooda inay ka qaataan ayna diidin ay ninkii kale soo warhartama habeen dambeysana wuu ku imaanay lacagta iska dhiib dadka ayay maalkooda ku banaystaan inay ku qaataan shacabkaas moga intereest kaleeto ama ciidamada amnisama min ciidamada dowlad soomaaliya oo intereest kaleeto weeraro ma jiro argaagixinta dadka shacabka xoogaa ku qaadanaya maalkooda naftooda ku banaysanayay ayay ku soo warartama saabkaas oo saabta weerarka. Marka ugu dambeyn, xaaladda deegaanka Halgan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waa sidee maanta? Deegaanka Halgan maanta waa nabdoon yahay, dukaamada waa la furay, ganacsiga waa CDC. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha deegaanka Halgan Maxamed Guhaad Cabdi oo u warramayay wariyaheena Xuseen Xasan Qane.